la weeye waxa weeye dawladda Itoobiya waxaan ka sugeynay wada hadal daacadnimo ku dhisan oo run ah shacabigan shacabi la haysta weeye hantida Itoobiya anagu lama lihin baawarkana lama lihin ummad waxaan nahay la gumaysanayay muddo dheer dagaalo badan soo gashay xasuuq badan loo geystay marka waxa weeye dood weyn baan ka qabnaa arrinta mana aqbalayno shacabiga Soomaaliyeed inuu sayid ka noqdo weeye hantidiisa Soomaali baa iska leh hantida Soomaali baa iska leh wada hadal baan diyaar u nahay ee laga galo arrimo waaweyn oo ay ka talinta iyo hantida iyo dastuurka Itoobiya iyo awood qaybsiga iyo waxyaabo badan luqadda iyadu way ku yasan tahay Itoobiya qolada saddexaad baan nahay xagga tirada dhulka qolada labaad baan nahay qolada keliya ee la oran karo waa la gumaystaa haddii kulli muxuu ahay halbeegyadoo dhan lagu dheeririyaa nahay marka hantida Soomaalida shan bay kuleeyihiin iyo bahashii biyaha naga dhulka naga ku jiraana wali yeelanin laakiin dhulkan iyo hantida ku jirtaba Soomaali baa iska leh laakiin ra-iisul wasaaraha Ethiopia wuxuu leeyahay wadan quraynu nahay wixii soo baxa ee wadankeena ka soo baxa waana ku wada faa'iideysanaynaa hadday noqon lahayd bun hadday noqon lahayd biyaha Ethiopia dhulka biyaha badan in si guud looga faa'iideysto ka hadlaya ma ku muuqataa arrinta dal quraynana waa lagu heshiiyaa ayaa isku ogolayn dal Itoobiya la dhahaa yaa Itoobiya samaystay abasiinayaa ahayd yaa hoggaaminaya awoodda si loo qaybsanaya taariikhda qoran maxay tahay luqadda rasmiga ayaa leh culture-ka Itoobiya waaye identity-ga uu tilmaamay Itoobiya ayaa leh yaa ku sheer gareeya baawarka ayaa haysta Soomaalida doorkay ku leedahay boqolaal saalood baa jiray Itoobiya inuu nahay dal quraan nahay Afrikaan nahay oo kaaba iska yiraahdo weeye marka waxa weeye arrintan dhibaatooyinka Itoobiya haysta ee dadka Soomaaliyeed qadiyadda Soomaalida ogaadeen yaa ay kamid tahay in si run ah loo wajaha weeye in indhaha laga laliyo ama la ismoogeysiiyo ama erayo macmacaan tii beelafta waad garanaysaa sagaashameeyadii erayo macmacaan bay ku bilowday kadibna waxay bilowday inay muxuu ahaay shacabka Soomaaliyeed xasuuqdo ummadaha kalena ay adoonsato marka dal quraan waa in lagu heshiiyo afka iyo calanka iyo taariikhda iyo maalka Itoobiya heshiis lagu moodaha dawladda Itoobiya waa inay runta waajahdo in la isdiidan yahay qirata horta hore oo heshiis lagu ahayn arrintan anagu haddaan Soomaalinahay wax gooni aan tirsanaynaa magdhow gooni aan Itoobiya ku leenahay ay ka talin baan u baahannahay dad laga faquuqay Itoobiya hantideeda iyo dowladnimadeeda iyo calankeeda nahay dad loola jeedo ama lagu wajahay in la fogeeyo yaa nahay marka shan baad ku leedihiin iyo dalka waan wada reenahay kuma fila arrintaas waa gartay madaxweynaha maamulka kiilka shanaad ee Soomaalida iyo Ethiopia ka dhisan Cabdi Cumar waxa uu mar uu ka hadlay arrintan hore uu yiri in 140 ay leeyihiin dadka deegaanka oo dabca Soomaalida uu la jeeday haddii shidaal uu ka soo baxo meel oo sharcigaana sharci Ethiopia ka jira uu yahay ma la qabtaan fikirka annagu lama qabno waxaan qabnaa hantidan 100% Soomaali baa iska leh goorma Ethiopia la leeyahay Ethiopia xoog bay nagu qabtay sidee rabaan in lagu wada joogo xoog ma qori caradi baa nala waaysanaya dadka Soomaalida waa inay sayid ka noqdaan gurigooda hantidooda go'aankooda siyaasiga dhaqankooda taariikhooda iyo jiritaankooda waa inay iyagu sayid u noqdaan sayid ka noqdaan waa in loo yeediyo ma aqbalayno waa gartay sanadii 2007 cadaani ciidamo ururka ka tirsan ONLF ayaa Shiines baarayay shidaal ka baarayay bariga Ethiopia weerar u geystay ujeedaduna dabcan waxay ahayd inay waxa maanta aad ku doodaysay maartay markaan aad ku doodayseen ra-iisul wasaaraha Ethiopiana waxa uu sheegay in sheegashada qayraadka iyo waxa Ethiopia ka soo baxa cid gaar ah sheegataa dagaal iyo halis un bay dalka Ethiopia u sii horseedi karaan sideed kula muuqataa in lagu gaari karo heshiis wax soo saarka iyo qayraadkana lagu wada faa'iideysan karo horta hore waa in wada hadal rasmi ah dadka Soomaaliyeed oo ona la mateleyso lala galo arrimo badan baa iskor saaran ay ka talinta miiska saaran waxaa saaran magdhow baa saaran dad la gumaysan marka waa inay dawladda Itoobiya aqbasho in dadka Soomaaliyeed xoog lagu haysto oo qadiyadooda iyo ay ka taliyaan in si rasmi ah oo daacadnimo ku dhisan looga wada hadlo yaan ogolahay dastuurkan Itoobiya u yaala TPLF baa xarxariiqday kii ka horreeyay Migisa yeeriyey kii ka horreeyay Xayla Salaas yeeriyey dadka Soomaaliyeed door kuma leh marka waa uu loo talinayaa taasi ma shaqeynayso waa tii Soomaali ka dagaalantay ee geeska Afrika u gubtay ee la degela yahay xudunta khilaafaadka geeska Afrika waa qadiyadda ogaadeeniya indhaha in laga laliyo maaha been in laysku qanciyo maaha hees iyo erayo qurux badan kuma fila arrintaas dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa halgan goobina doonaan ku jiray inaan si midaysan u waajahno marxaladan ay u baahan tahay